ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tagay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra'iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddadu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wadatashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koowaad ama qorshayaashii koowaad uu ra'iisul wasaaruhu halkaa u tagay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay madaxda Dhuusamareeb kadibna Caabudwaaq, Cadaado, asagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Hurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay marka laga tago wadatashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra'iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay sida airportka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta kasoo kicitimay ama kasoo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra'iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu la yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleema saarka golaha deegaan ee halkaa laga yeegleelay dhowaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa ra'iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay muddo 11 cashe oo safar shaqa kadib. Munaasabaddan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd caleemasaarka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo u duceynta saraakiishii lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qabaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa xoogga lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona dhinaca kale maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo laga codsaday inuu la yimaado isbeddel dhaba, isla markaana shacabka looga fadhiyo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen. Badi bulshadii iyo madaxdii ka hadashay munaasabadda caleemasaarka ayaa si wada jir ah u sheegay in maamulkan cusub uu ku yimid rabitaanka bulshada, waxayna shacabka reer Gaalkacyo ay ka codsadeen inay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulkii ay doorteen. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in maamulkiisa uu xoogga uu saarayo sidii loogu shaqeyn lahaa u adeegidda bulshada reer Gaalkacyo. Sidaa darteed anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo dhammaan shacabka degmada Gaalkacyo, waxaan maanta caddaynaynaa biidnillaahi tacaala, idinkuna aad markhaatin ooga tihiin madaxdeenna sare, in degmada Gaalkacyo maanta ay yeelatay gola deegaan oo si sharciya loo soo doortay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda Galmudug, madaxda heer federaal, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, dhammaan cid kasta inay gacan ka geystaan nagana caawiyaan sidii ay ku heli lahayd degmada Gaalkacyo horumar ballaaran oo runtii baahi weyn ugu qabta muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama maanta ay jaanis haysato. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Waayeel ayaa tilmaamay in degmooyinka xorta ah dhowaan ay u sameyn doonaan golo deegaan sida magaalada Gaalkacyo oo kale, iyo madaxda Galmudug oo labada gole iyo dhammaan siyaasiyiinta kale oo kasoo jeeda gobolka ama qaybtii lixaad kale ahayd oo ka qaateen dhismaha golaha deegaanka oon maanta u dabaaldegayno, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale degmooyinka kale oo hadda xortaan, waxaan jecel lahaa inta aan February dhammaanin inaan iyagana dhammaystirno haddii Alla idmo, intooda badanna waa noo dhammaystiran yihiin hawlihii ka socday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo.
maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oo calaamada masaarka ka soo qayb galnay maamulkii sida xorta iyo xalaasha loo doortay gudoomiyihii go'aanka waxaan leenahay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen markii hore hanbaliyo waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan maanta waxaan naga soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya annaguna waa nimid fursad aan ku soo aadeen ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada mansabka dawladda gaar ahaan dawladaha hoose oo ay tahay hawsha idinkaaga baahan yahay inuu maamulka u dego maamul dadajin hoose ay ka dhacdo oo aad canshuurtiina arursataan oo aad mustaqbalkana mas-uul ka noqotaan haddii ahaan lahayd hay-adaha caafimaadka haddii ahaan lahayd hay-adaha waxbarashada haddii ahaan lahayd hay-adaha maaliyadda liban cashiib xaaji tv universal magaalada gaalkacyo shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka oo soconayay muddo laba cisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho waxaana shirweynaha ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada maaraynta iyo masiibooyinka aqoonyahanno ku xeeleer ka hortagga masiibooyinka iyo marti sharaf kale warmurtiyan laga soo saaray shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka ayaa waxa warbaahinta u aqriyey wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdinaasir cabdicaruush ko dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa ka go-an maaraynta khataraha masiibooyinka iyo arrimaha bani aadamnimada wasaaradda federaalka wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxay isku raaceen xoojinta wada shaqaynta khataraha maaraynta khataraha masiibooyinka iyo gargaarka bani aadamnimo nambar saddex shirweynaha waxaa lagu soo goraanayay siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka afar sidoo kale shirweynaha waxaa lagu soo ganaanaday istaraatiijiyada qaran ee gargaarka degdega ah shan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxay farayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa daliga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bani aadamnimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay khusayso ayadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda shirweynuhu waxa isku raacay la sameeyo malasha qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah toddoba wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxay ku heshiyeen in bil kasta ay malashaasi koranto sideed malasha qaran waxay soo diyaarinaysaa qorshe howleed wadajir ah oo lagu dejinayo arrimaha maaraynta khataraha masiibooyinka iyo gargaarka bani aadama ee dalka lambar sagaal malasha qaran waxay ku heshiyeen in la kulmo bisha janaayo dhammaadkeeda haddii aan la idinmo toban shirweynuhu waxay u mahadcelinayaa qul goboleedka dhigan iyo inta kale ay gacan ka geysatay hirgelinta shirweynaha iyo ka soo qayb galayaasha shaka kow iyo toban iyadoo la raacayo saadaasha iyo tilmaamaha cimilada saameynta ayaxa cudurka covid nineteen wax soo saarka beeraha hoosu dhacay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka wasaaradaha dowlad goboleedyada gobolka banaadir waxay u baaqayaan dadweynaha soomaaliyeed beesha caalamka in loo diyaar garoobo inay dhici karta khatar bini aadanimo oo halis ah ugu dambeyn ayaa waxaa shirkan soconayay labada cisho soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda soomaaliya cabdirashiid maxamed xasan sanahay mar labaad wada shaqayntii quruxda badnayd eena dhex martay annaga iyo wasaaradaha dhegeyga iyo gobolka banaadir waxaay soomaalidu tiraahdaa gacmada jir baa wax lagu gooyaa haddaan nahay bahda maaraynta masiibooyinka ama arrimaha bini aadanimada ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ilaa heer state waxay caddaynaysaa inaan maanta midaysan nahay isgarab taagan nahay sidaan dadkeenna uga saari lahayn khatarahan dalka ku soo noqnoqda aan ka midaysan nahay maxamed cali weheliye universal tv magaalada muqdisho